الله تعالى وبركاته مجيء وامسك سلال عبد الله أنا متكتر سنتر تمياش دوسي قاصر لحي سريع بلا برامر سكندر سكول بسم الله الرحمن الرحيم مجيء وفرتون محمد شعمر كنا صعدت دوسي قبل بسم الله مجيء وهاجر فرح محمود كنا ترسن عرتي قبل البرامر عن سكندر سكول ديارنا الله إني ترتك كقب قاضي بسم الله الرحمن الرحيم مجيء وفرحي عبد الله محمود أنا ترتمك صعدت دوسي قاصر لحي سريع قبل البرامر عن سكندر سكول أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأفعاد محمد حسن كمتر سنتر تمياش أسطن يسدوسي واصل حي سريع أبلال بريمري سكندري سكول بسم الله الرحمن الرحيم مجعي ورقي عبد محمود أنطر ما يسدوسي واصل حي سريع الزبير بسم الله الرحمن الرحيم مجعي وإلواد أمر عرال أنطر ما يسدوسي واصل حي سريع الزبير بسم الله الحمد لله مجعي وسهام حسن شيخ حسن أنطر ما يسدوسي واصل حي الزبير أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد التحية مجيء وفرحية عبد محمود من ترتميس مدرسة الزبير بسم الله مجيء وحفظ عمر محمود ترتميس دكسي وصل الحياة الزبير إسبرشكو بن كدب داود يالسداد ويأركي سين عبدالو وحي دياري هيني ترتمان وحا سعفنينا إن أرددو أي صادر سدان أما لنعكستا إسكولة أبلال إيا سبير أي صادر سدان لابا أرد سي أي أغو ترتمان أما أي ugu kala faa'iideysan cid su'aasha lagu bilaabi doono ee soo dhawaada ayaan idin leenahay ardayda labada dhinacba waxaanu ka codsanaynaa in min hal arday ay soo dirsadaan si uu nasiibkooda u kala tijaabiyaan hagaag daawad yaal sidoo arkayseen baa waxa labada dhinac ba ay tijaabinayaan nasiibkooda cid su'aasha bilaabi doonta gudbigana wuxuu ku baaqayaa in su'aasha ay bilaabi doonaan ardayda u tartamaysa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Zubair Primary and Secondary School oo ka mid ah 23 iskuul ee ka qayb galaya tartankan hadii aan wax yaraan xusuusin in tartankan waa mid bugbaxa oo ay ka qayb galayaan iskuuladaasi 23 ah ee labadan iskuul ee maanta tartamaya sida iskuuladii horeba midka laga badiyo waa uu ka hari doonaa tartanka oo markii wareegga koowaad uu dhamaado waxa isku soo laaban doona 16 iskuul oo kaliya dhinaca su'aalaha waxa inoo fadhiisa Nasra Cabdi Cismaan Nasra Bakaal waxaana barnaamijka gudigiisa u hadli doona dhinaca su'aalaha iyo jawaabaha sidii wax u yihiin noo sheegi doona Cabdulle Cali Maxamed Carafaad barnaamijka inta uu socdana waxa soo jeedinaya oo isku xiri doona dhinacaha kala duwan anigu waa Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra waxaan nala jooga oo xaadir ku ah Studio Halkan TV ee Muqdisho si toosan aad ugu daawanaysaan barnaamijkan isla markaasina aad ka dhageysanaysaan Etin Radio waxaan la fadhiyay Ustaad Yusuf Xuseen Xamud oo ka tirsan Jaamacadda Blasmi University oo isagana dhinaciisa eegi doona tartanka sida uu socdo laakiin aan mar kore ku soo dhaweeyo Nasra Bakaal si ay su'aalaha noogu gudagasho oo ay iskuulka Zubeyr oo hadda ah iskuulka bilaabi doona ay su'aashiisa kuwaad u siiso wahagaag dugsiga suweer gabdhaha u tartamaya dhagaha furan su'aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa su'aal tarbiya ah tan xigta waxaan hadda ku tartamaynaa ilaa iyo lix maado waxaana kala yihiin haddaan si gudigin maro waa tarbiya juqraafi xisaab kemistri ama kiimiya sugaan iyo aqoon guud insha allah tarbiyaan ugu soo horeyn doonta su'aasha koowaad gabdhaha u tartamaya suweer dhagaha u fura waxaana u dhacaysaa sidatan sheeg magaca ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee cumar bin khadaab radiyallahu anhu sheeg magaca ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee cumar bin khadaab radiyallahu anhu mar saddexaad aan idin kugu celiyo gabdhaha u tartamaya iskuulka sare ee Zweer sheeg magaca ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee cumar bin khadaab radiyallahu anhu بسم الله مجعي وحفظ عمر محمود سأجي ذاته دا أسكو دواء عمر بن جموس وهي هاي وحامكا عصرنا إنا عدك هذا كرو قادد سؤال سنة عاد مركلا نوغو عليست دا أسكو دواء سأجي ذاته دا عمر بن جموس وهي هاي قد دي برامش كايا نهور لغينا جواب تاسي نوع عايتهاي هدي عايتهاي صحي هدي كلابا واتاي داود يالي دقستيال ترتنا قونيتكا بشو بركاسين رمضان قبدها iskuulada dhigta gobolka Banaadir ee 32 iskuul gaaraya oo ay ku tartamayeen bilashada bisha barkaysan Ramadaan maalintii koowaad la bilaabay iyadoo maantana sida aha daawanaysan dhigaysanaysan ay ku tartamayaan dugsiyada sare ee Zubeyr iyo Ablaal
هاتنا سؤال ماذا ظهر إذا تربية ذا وحيرت على أهم سؤال شو دحيس إذا تان دوسي السوبر شاك ماذا إنك دليل أمريكي ومؤمن عمر بن قضاب جواب ده كبر حسي ترتمي عشا دوسي وصل دحيس سريع زوير معهم متسحة واي هاي جواب ده سوبر هبيع تهيمد عن صح هاي هذا بقى عن هرب إنه هبيع كيف إذا سريع نسكون كهوصل دحيس سريع أبلال يعني هو مسك سلال عبد الله أنا متكتر سن ترتمي عشا دوسي وصل دحيس سريع أبلال برامر عن سكندر سكول سؤال شباب تي أدي عن سكودين إن شاء الله وحين قلنا تاني كده العمر بن قضاب وحوا بلول المجوسي way hay jawaabta si la bixiyay iyana waxaan hor dhigaynaa gudiga barnaamijkaasi ay u faahfaahiyaan iyana nooc ay tahay daawadayaal iyo dhageystayaal su'aasha oo maadada tarbiyada ah ahna su'aasha ugu horeysa ee la weydiinayay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Zubeer taasi oo soo hararmatay haatanna si ka faa'iideysi ay u hortaal dugsiga hoose dhexe ee sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaya waxana su'aasha la weydiyay ay u dhaceysay sheekh magaca ninkii dilay amirkii muuminiinta Umar bin Qaddaab جوابت ايكا بحيان قبلها اترتم ويدوكسي لسرايا بلال وامد صحقه وانا ابو لؤلؤ المجوسي سؤال شكنا حتى سؤال شلبات وانا سلما عدو التربية وحا دقام فريا قبلها اترتم ويدوكسي لبلال وحانا اودع عيسى سيدتن شاق مقع منكي بلي اميركي مؤمنين تا علي بن ابي طالب رضي الله عنه مكلا يدنكو عليو شيخ مقع ننكي دلي أميركي مؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه مرسد حاذا وقدم برساني بن كوغعلي قبلها أبلالو ترتمية شيخ مقع ننكي دلي أميركي مؤمنين علي بن أبو طالب رضي الله عنه وان رجعنا إلى الهليل دونتان إن شاء الله ثم جاي هو مسك سلال عبد الله أنا متكتر سنتر تمناش عندك سجى وصل هي سرة عبد الله برا من عندك كندر سكول سواش عدوك أديان سكول دوا عبد الرحمن بن مجن أديان مرة واتكو علي وعبد الرحمن بن مجن ويا هاي جوات أسي عبد حسي نوع عيته وحان هرد جينا جود جب برامشك وهاك داود علي يدق استيال وحاد أنا قد داود نسان تي في كلسن أديكو نجد جي سنة يا أديكو نجد جي سنة إذا عدا وحبر شنا إفتن هذاك سؤال شلا بعد ترتنكا أيان جود جرنا مادية تربية وحنا سؤال شان ستة وصل له دينية دوكسي هو صباح السلاع أبلال وحنا كده جنت هاي سؤال شان مدي كواد هو ستة وصل له دينية دوكسي هسي قبلها وترتمايا وحنا وده عيسي سؤال سه شاق ما جي إنك دلي أمير كي مؤمنين علي بن أبو طالب رضي الله عنه جواب تي كبحين قبلها وترتمايا دوكسي السلاع أبلال وعمت صحة وأنا عبد الرحمن ابن مرجم waxa iskana gabdhaha u tartamay Zubeer waana maado juqraafi ah waana maado juqraafi ah dadina fura sheeg magaca caasimada gobolka Sanaad sheeg magaca caasimada gobolka Sanaad mar saddexaad ugu dambeysan idin kugu celiyo gabdhaha u tartamay iskuulka sare ee Zubeer sheeg magaca caasimada gobolka Sanaad waan rajaynayaa inaad helayso doonto insha Allah ana jawaabta hadda isku day waa laascaano way hay waxaan hor dhigaynaa gudiga barnaamijka waagaag daawad yaan dhageystayaal su'aasha saddexaad ee maadada juqraafiga laga weydiinayo haatan si toos ah la weydiinayo dhaganta su'aasha labaad dugsiga hoose dhexe sare ee Zubeer gabdhaha u tartamaya waxaan su'aasha u dhaceysay sida tan sheek magaca caasimad goboleedka caasimada gobolka Sanaag adii aan ku celiyo sheek magaca caasimada gobolka Sanaag jawaabta ay ka bixeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Zubeer ma aha mid sax ah way hay ardayda u tartamaya iskuulka hoose dhexe ee sare ee Zubeer hadii ay garan waayeen waxay horta la jawaabta hadii ay ka faa'iideysanayaan iskuulka Ablaal awalan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa Fartoon Maxamed Shuu Umar su'aasha jawaabteeda hadaan isku dayo waa ceer gaabo way hay jawaabtaasi ay bixiyeen ardayda u tartamaya iskuulka Ablaal iyana waxaan hor dhigaynaa garsoorka gudiga barnaamijka daawada dhigistaan su'aashan oo soo hararmartay su'aasha dhaxada tartanka dugsiga hoose dhexe ee sare ee Zubeer gabdhaha u tartamaya haatan si ka faa'iideysi u hartaal dugsiga hoose dhexe ee sare Ablaal gabdhaha u tartamaya jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah waana ergaabo su'aasha afraad waa su'aal juqraafi ah waxaana leh gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal dhagayna fura waxaana ay u dhaceysaa sidatan sheeg magaca caasimada gobolka Jubada dhexe sheeg magaca caasimada gobolka Jubada dhexe mar saddexaad ugu dambeysan idin kugu celiyo sheeg magaca caasimada gobolka
جبضة بحي ونرجينا يا إناد هليلي دونتان إن شاء الله. بسم الله مقعي هو جرف فارح محمود كنسا وتدوكسي وهو صدح إيساري إي أبلال برايمري أن سكدري إسكول سعاشي سجوابتي بدا أن سكوتا يوا بؤالي سعاشي صدا مركا جوابتي بكوعي ليوا بؤالي way hay jawaabta aanu ka helnay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Ablaal nooc ay tahay waxaan hor dhigaynaa gudiga barnaamijka hagaag daawad yaal iyo dhageystayaal tartanka bisha barkaasna Ramadaan ayaan wali guda jirnaa qaybisi hore waxaana maadada labaad ee juqraafiga laga wadiinayaa su'aasha afraad si toosan ah ay haatan u hortaala dugsiga sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaya waxaana su'aasha u dhaceysay sida tan sheek magaca caasimada gobolka Jubada dhexe جواب تلك بحيان قبلها أوتر تنوى يا أبلال ومتصحة وانا بؤالي وهقاق ولي وحنا كوب دجرنا سؤال ودينتا قبلها أوتر تنوى يا سكون مدى زوار إيو أبلال وحنا سوقرني ما ددى صدحاد سيدو قلنا سؤالشا شناط بحيان الفرق وحساب زوار قبلها أوتر تنوى يا سؤالشا له waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga 9 3 3 9 2 markale waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga 9 3 3 9 2 markaa ugu dambeysaan idin kugu celiyo gabadha tartamaya dugsiga sare ee Zuweer waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga 9 3 3 9 2 waan rajaynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah ardada tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Subeyr waxa la idin ka sugayaa jawaabta way hay ma hayno ceeb maaha waxay ka mid tahay kororsashada aqoonta waxaan gudiga arintaas oo kale waxay ka leeyihiin gudbinaya Cabdiwale oo hadda u hadlaya adduuna seeheen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Subeyr tartanka qofka u furanaya haddii uu su'aasha jawaabteeda garanayo inuu yiraahdo ma aqaan ma aqaana waa aqoonta qayb ka mid ah waxaan si ka faa'iideysan ugu rajaynaynaa marka dugsiga sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaya bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Farxiye Cabdullaahi Maxamuud una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal haddii aan su'aasha jawaabteeda isku dayo waa in laba tiro ay ku xigto waa 27 iyo 3 way hay iyana jawaabtaas nooc ay tahay waxaan mar kale hor dhigaynaa gudiga barnaamijka daawadayaal iyo dhageystayaal su'aasha shanaad ee tartan aqooneedka gabdhaha ee bisha barkaasna Ramadaan oo ay qabanayaan baahintiisa TV-ga Kalsan iyo idaacadda Iftiin iyadoo tartankan ay soo qaban qaabisay hay'adda waxbarashada ee Iftiin Foundation oo dhanka midiyaha u marsiisa bulshooyinka Soomaaliyeed dhinaca tacliinta waxaana maadada haatan xisaabta ee su'aasha shanaad ee laga weydiiyay tartanka ay soo hareermartay dugsiga Zubeyr iyadoo si ka faa'iideysan loo siiyay dugsiga hoose dhexe iyo sare Ablaal gabdhaha u tartamaya iyana jawaabta ay ka bixiyeen gabdhahaas ma aha mid sax ah way hay ardada u tartamaya labadii iskuul haddii ay jawaabta sax waayeen waxa arrintaasi cadaynteeda iyo faa'iideeda u fadhiya gudiga barnaamijka ee garsoorka inuu jooga Cabdiwali adiga iyo daawadayaasha tartamayaasha iyo dhageystayaasha ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee aan jawaabtan hayn uga faa'iidey waa tahay daawadayaal iyo dhageystayaal iyo tartamayaasha xaadirka ku ah studio-ga koowaad ee telefishinka Kalsan ka kala socda gabdhaha Zubeyr iyo Ablaal ee gobolka Banaadir ka jira iyadoo su'aasha la weydiiyeyna ay ahayd maadada xisaabta su'aasha shanaad ee tartanka su'aashana waxay u dhaceysay sida tan waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga 9 3 3 9 2 haddaba jawaab toosaha haddii aan idin soo gudbino daawadayaal dhageystayaal iyo tartamayaashaba waxay noqonaysaa 39 iyo 63 markale haddaan idin kugu celiyo jawaabta waxay noqonaysaa 39 iyo 63 waan filayaa in tartamayaasha daawadayaasha dhageystayaashaba ay garteen ee meel ku qoran doonaan insha allah su'aasha lixaad waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal dhigiina fura waa su'aal xisaab ah aan ka dheerintii hore waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga 5 7
كويتون سغاليتون iyo 35 marka la idin kugu celiyo waxa jeedta baraarinta soo socota labada tabxood ee ku xiga 5 7 kooban 19 iyo 35 mar saddexaad oo ugu dambeysa aan idin kugu celiyo gabdhaha u tirtamaya dugsiga ablaab waxa jeedta baraarinta soo socota labada tabxood ee ku xiga 5 7 kooban 19 iyo soddon iyo shan waxaan rajaynayaa inaad helaali doontaan insha allah wayahay waxaan farta taagaya ardada u tartamaya iskuulka hoose dhexeeya sare ee ablaal oo laga sugayay jawaabta haddaba haddii aad haysaan ku soo dhawaada mikrofoonka bismillah anigoo magacayga faadil maxamed xasan oo tartamaya dugsiga hoose dhexeeya sare ee ablaal saas jawaabtiisa waa 32 iyo 64 wayahay jawaabtaasi nooca ay tahay waxaana ka sugaynaa inay noo caddeeyaan guddiga barnaamijka waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal su-aasha lixaad ee tartan aqooneedka bisha barkaysanee ramadaan ee maadada xisaabta laga weydiinayay si toosana su-aasha saddexaad ee u dhaceysa dugsiga sare ee ablaal gabdhaha u tartamaya ay u noqonayso jawaabta ay ka bixiyeen gabdhahaasi maaha mid sax waayahay su-aashaasi jawaabteeda waxay si ka faa'idaysa ortaallaa ardada u tartamaya iskuulka hoose dhexeeya sare ee subayr subayr jawaabta بسم الله الرحمن الرحيم مجيء وعبي عبد الحمد أمتر من إسكول هو صدح سارة عزبان شاشة جادة تشكد إن شاء الله قلت على الشرط تضع تالح واي هاي يانا جواب تاسي نوع اي تاي وحان هرده ينا قبرقا برامش كا سي نوع عديان يانا نوع اي تاي داور يال ايو نقستيال سياشان او سياش اللي حاد مدين حسابتا سوانها رمبتاي مركي غور يسير لمدية دوكسي سارة ابلال قبدها اوترتمايا حتى نسيك فايدنسي اوهرتال دوكسي سارة سمير قبدها اوترتمايا jawaabta ka bixiyeen gabdhaha dugsiga sare ee subeer u tartamaya iyana ma ahayn sax waayo haddii labadii iskuul bay garan waayeen jawaabtii laga rabay waxaa laga sugayaa inay wada faa'iideeyaan dhammaan tartamayaasha iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba ee guddiga barnaamijka oo iyagu iska howlay inay faa'iido u sameeyaan dhammaan ummadda soomaaliyeed waana tartankii ugu horreeyay oo gabdho soomaaliyeed loo qabto waana arrin taariikhi ah ee haye cabdiwale bulshada iyo tartamayaashaba u sheeg jawaabta saxda daawadayaal iyo dhegeystayaal haddii aan idin soo gudbino jawaabta saxa su-aasha lixaad oo soo hareer martay labada tartamo ee u kala tartamaysa dugsiga sare ee ablaal iyo zubeyr su-aashan u dhigantay markii ugu horreysay ee la weydiinaya ahayd waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga tirooyinkan 5 7 11 19 iyo 35 haddaba jawaabta saxa waxay noqonaysaa 67 iyo 131 haddii mar kale aan kugu celiyo jawaabta waxay noqonaysaa 67 iyo 131 waan filayaa daawadayaasha dhegeystayaasha iyo tartamayaasha inay meel ku qoran doonaan insha allah hagaag daawadayaal meel kastoo aad adduunka ka joogtaan si kastoo codkayga idiin soo gaarayo waxaad si toosa nagala socotaan tv-ga kalsan isuuliisa muqdisho oo tartanka uu ka dhacayo sidoo kale waxaad sidaasi lamida nooga dhegeysanaysaan fmta 94.5 radio iftin oo ah raadio waxbarashada ka shaqeeya waana tartanka lagu kordhinaya aqoonta gabdhaha soomaaliyeed oo ah tartankii ugu horreeya oo kani lamid oo ka dhaca soomaaliya oo dhan tartanka sidaad ogtiin waxaa ka qayb galay 23 iskuul waxaana hadda noo dhammaaday wareega koowaad ee tartankii maanta u dhexeeyey iskuulka hoose dhexeeya sare ee ablaal iyo iskuulka hoose dhexeeya sare ee zubeyr labadii iskuul waxay soo bandhigeen tartan aad u fiican laakiin tartankooda meesha uu marayo iyo sida uu yahay wareegan koowaad waxaanu ka codsanaynaa inay noo sharaxaan guddida barnaamijka waad mahadsan tahay cabdishakuur daawadayaal iyo dhegeystayaal tartanka qaybtiisii hore oo haatan noo soo idlaatay haddii aan idin soo gudbiyo natiijooyinka ay kala keensadeen ama ay kala marayaan gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare ee ablaal iyo zubeyr iyadoo la weydiiyey maadooyinka tarbiyada juqraafiga iyo xisaab oo saddexdaas maada laga weydiiyey 6 su-aal iskuul kastana waxaa ku soo aaday min 3 su-aal haddaba su-aasha ugu horreysay oo tarbiyada ahayd waxaa nasiib u yeelatay in laga weydiiyo gabdhaha u tartamaysa dugsiga sare ee subeer su-aashaasoo si toosa ahayd oo loo weydiinayay jawaab qaldan ayay ka bixiyeen waxaase si ka faa'iideysaya loo siiyey gabdhaha dugsiga sare ee ablaal iyadoo markii ay jawaabtaas ay heleen kadibna ay ka faa'iideysteen oo ku heleen hal dhibic dhanka kale su-aasha labaad ee islamaadada tarabiyada ayaa waxaa si toosa loo weydiiyey dugsiga sare ablaal gabdhaha u tartamaysay iyadoo ahayd su-aashii koowaad ee ugu horreysay ee si toosa loo weydiinayo ahna su-aasha labaad ee tartanka bisha barakeysan ee ramadaan ee gabdhaha waxaana su-aashaas ay ka jawaabeen ay ku heleen 2 dhibcood iyadoo xilligaasna la kala marayo 3 dhibcood oo ay leeyihiin
gabdhaha u tartamaysa dugsiga sare Ablaal iyo gabdhaha u tartamaysa dugsiga sare Zubeer oo aan wax dhibca lahayn. Hagaag maadada labaad ee juqraafiga ayaa su'aasha saddexaad laga weydiiyay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Zubeer. Jawaabtii ay ka bixiyeen waxay ahayd mid qaladaha saacada waxay ku waayeen dhibcihii lagu talagalay. Waxaa si ka faa'iideysiya su'aashaas la hordhigay dugsiga sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaysay. Kadib markii ay su'aasha ka jawaabeenna oo si ka faa'iideysay u hortaalay ayaa waxay ku heleen hal dhibic. Xilligaasna waxaa muuqata in ay weli ku horkacayaan gabdhaha Ablaal u tartamaya afar dhibcood. Isla su'aasha afraad ee maadada juqraafiga ayaa waxaa laga weydiiyey gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal, waxaana su'aashaas markii ay ka jawaabeen kadib ay ku heleen dhibcihii loogu talagalay oo ahayd laba dhibcood. Sidaas darteed maadada xisaabta ayaa laga weydiiyey dugsiga sare ee gabdhaha u tartamaysa Zubeer, waxaana ay markii ka jawaabeen kadib ay ku waayeen meeshaasi dhibcihii loogu talagalay. Waxaa si ka faa'iideysiya lagu wareejiyey gabdhaha u tartamaysa dugsiga sare ee Ablaal iyana ma aysan ka faa'iideysanin. Su'aasha lixaad oo maadada xisaabta laga weydiiyey dugsiga sare ee Ablaal oo si toosa loo weydiinayey ayaa waxaa iyana ay waayeen kadib markii ay jawaab khaldan bixiyeen dhibcihii loogu talagalay. Si ka faa'iideysiya ayaa waxaa loo siiyey gabdhaha dugsiga sare ee Zubeer dhigta ee tartanka maanta qaybta ka ah iyana ma aysan ka jawaabin. Sidaas darteed guddiga ayay u soo laabatay labada su'aal ee maadada xisaabta laga weydiinayey. Kadib markii aan ka jawaabnay waxaa sameydaa in natiijada haatan ay kala marayso gabdhaha u tartamaya Ablaal ay haystaan lix dhibcood, laba su'aal oo toos ay ka jawaabeen ku heleen laba dhibcood, iyo laba su'aal oo ay ka faa'iideysteen oo soo haramatay dugsiga sare ee Zubeer gabdhaha u tartamaya, waxayna haystaan lix dhibcood halka dhigooda Zubeerna aysan weli helin wax dhibca. Waxaana tartanka qaybtiisa labaad aan arki doonaa daawad yaal iyo dhegeystayaal sida uu isku bedelay iyo natiijadiisa noqoto insha allah. Waayahay daawad yaal dhegeystayaal, sida guddiga barnaamijka uu noo sheegayba waxaa halkaasi kala maraya labada iskuul ee maanta tartamaya. Waxaanu labada dhinacba u rajeynaynaa inay soo bandhigaan tartan ay aakhirkiisa ku wada farxaan. Wax yar kadib waxaanu isugu soo laaban doonaa wareega labaad si aanu u sii wadno tartankan oo ah mid aad u xiiso badan, isla markaasina ay taabagelinayso hay-adda dhinaca waxbarashada ummadda ka saacida ee Iftiin Foundation. Tartankana waxa uu socon doonaa inta ay bisha barakeysan ee Rabadaan aynu ku guda jirno. Laakiin wax yar aan u noqono dhinaca nasashada iyo inaan dib isugu soo laabano. Wadna helaa talo la helaa MI Advice. Haddii talo kaa wareegto giraagir lama cayriyo, gurmad baa la doontaa, garashaa la dugsadaa. aqoon baa garwadeen ah MI Advice ayaa timi. Waa khubaro gaamurta ogolayaasha deegaanka guulo ka soo haysay, goor horena jaayisada lagu doonsiiyey MI Advice. Aan idiin bayaashee ruux gurila aan hayso ama geyigana aynu ku noolnahay waa dalkan Britain, gadanaayo guri garnaqsina u baahan. MI Advice ayaa idiin diyaarisay geedi socodka sharciyada, waa xirfad lagaa loogu dowgalay garab iyo gaashaane hore u gaar goobta ay ku yaallaan. Haddaba MI Advice waxay idiin diyaarisay inay idinka haqabtirto baahida ku saabsan dhammaan dhinacyada guriyeynta, sida iibsashada guryaha ama right to buy, xal u helidda khilaafaadka landlordka iyo wixii lamid a. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada hortaada ka muuqda. Waa meel la ammaano oo dadku ay isweydiiyaan dogtaash indhadaraandarka guriga agab duc kastood uga baahato tayana ay ku dhammaatay dogtaash exclusive ayaa ku haysa kuraas aad ku degeegsan, raaxo noocii u dambaysay, sariiro aad ku dekayn, ubadka daadaha aad ku oran, darmaantiyo seegana diidaya aysan dhahaynin, dogtaash ayaa ku diyaarisay. Dogtaash exclusive waxay kugu talagashay qiimo dhimis kuraalgelin doonaa iyadoo wax riba aysan ku saaraynin, calaashaan no interest. Agabka dogtaash waxaad isaga bixin kartaa in yar in yar iyadoo lagu mudayn doono in kugu filan, lacagna ma aha. Halka aad kaga sugan tahay UK, dogtaash ayaa agabkaaga kugu keenaysa. Waxaa lagu siin doonaa 250 pound oo gifty voucher ah haddii aad wax ka iibsato dogtaash. Haddaba wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir cinwaanka iyo taleefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dogtaash exclusive. ما فيها عطر، ما فيها عطر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي أنتو ذوي معاك الله محايق ودعي هذا أبو أنتو ذوي لعن إلهيها ها صاحب محافظة شوكتا وأنكوص على صاحب وحباي ودعي مكاني من يسوك صاحبي وحباي ودعي مر على قدر كستون قريبا نكون في قريبا ناي ده فرض رح يقدد يا بكي ما يقدر ما ذي صاحب قدر جنبا ما قدر تعطي جنبا ما بحي ما قرنا يا صاحب أنا يا بتسير إنه مر واي أبكاسا وبكرا سيدو هم معايا وديابا سمعان سيدو وبكرا يا سمعان رادان مريم معان كيس معانا صاحب سيدو ما تقول بعد شيء بسيح انت لما تحاك قدرت جمبو جمبو سرتوا ددنكا ما سوء بارد بو احرابة ربك الحلطة يبعوك تمها ما سوء وحي كسر لسنتها أليف ماسوري تغسو واجل أسات لها عدد الله تلقاي ماسوري كات رانج وحيك وصها ليسا كوريتان كي يشانين تتمها عرفتا كتر يتمها على شامبا يدوب شامبا ماسوري وحي تمها لسير إيسا قروح يبلي عن هرا ما أرك وحد كي لكرتان ماسوري بابك تباك سنس بريس إيا مارسونز الله هدي عدد بحانتا هلا www.barks.co.uk أدبا هدي أدو باعنتهاي خوصيال مازوري واعي كوايسا ميالكستوها يوروب كتبتنا أدي قيادة ويكو كينيسا بلانتونو وا مازوري dadweynaha dunida meel kasta oo aad ka joogtaan guri bilowgiisa iyo bidaantiisa loo bogaa horo galadka loogu arag lagaaga dhinaca magaalada xeebada Mombasa waxaa ku hayaala Dambalaas apartment waxaa loo qabsanaa siinka rooms iyo farmer rooms si aad kana dhamaanto lagu diyaar yahay wax kasta dareenka naftaada soo jeedinaya waa kugu diyaar halkaas farmer rooms waxa uu ka koobayaa laba qol iyo fadhiga iyo jikada iyo musqusha ku baan waxa kale mara istoorta ay ku dhakaanayaan iyo qolka lagu talagalay martida oo kula socota ama ay ku soo boqoto ama ay ku saacato iyo qolka fadhiga lagu dhigay fadhiga tii gudba ma isla markaana TV diina kuyaal oo ka soo hadlaysa akhbaaraadkii ugu dambeeyay caalamka shabakada waxa ku yaal internet ka xawaarihiisu sarreeyay isla markaana aad kala soconaysaa asxaabtaada meel kasta oo dunida ka joogto waxa ku diyaar ah kuu karka istamaar si xil aan la xilliga aad ugu doonto shabakada waxa jikada ku yaal faranjiirka isagana sida meel soo mar alaala marka aad ugu dareenayso nadaafadda waa mid aad u harsareysa isla markaana ku soo jeedinaysa waxa kugu diyaar ah shaqaale aad u harsareysa isla markaana oo tababaraysa dhawanta macmiilka Eleven Blas Apartment oo dabaq kooban shan biyaano waxaa lagu talagalay gurigan in la gado oo la iibiyo qaybo ka mid ahna waxaan u diyaarinay qab apartment ah oo la dhigo wax kasta oo qofka bini'aadamka uu isticmaali lahaa markuu gurigiisa joogo markuu imaanayana anaga oo ka doonaa airport-ka waa keenaa guriga markuu baxayna waa qaadnaa adduunka geesihiisa meel kasta oo ku taalo xawaaladda Eleven Express xafiiskeeda ayaad kala xiriiri kartaan ciddii u baahan inay iibsato gurigaas iyo ciddii u baahan inay ku soo degto qaab apartment ahaan hadda laguma rafto aanaha madbuuxsho xagga kale waxaa ku diyaara baabuurtii noocii baaxada isla markaana kaa soo qaadaya gadida diyaaradaha xilli allaale xilligaadu waa doontana ku doonaya waxa
درس كره واتكو بعد سنة مساجد كا وهل كا سيكوبي الله خسارة لما نقضوا هلا البنا هي ليس كنا جدا هي وحن كوها يا نظام بلاس أبرمنت عدي كان سنة سنة وكرنا عدي قلنا سنة رجبا يوم فافعنا انت عبار كلا حريد أولا هذا يترفنا لك هذا مغوشة شدة تيفية waxaan wanaagsan daawadayaal isku soo laabashay xiiso badan ee waa markale iyo tartan aqoonaadka gabdhaha dugsiga sare ee magaalada Muqdisho oo aad ka dhageysanaysaan radio FM 94.5 MHz Muqdisho Soomaaliya iyo TV ga Kalsan oo tartanka suuliyisa Muqdisho idin ka soo jabinayo ee waxaan markan jecelnahay inaan u wareegno wareega labaad ee tartanka oo aanu jecelnahay in lixdi su'aal ee wareega koowaad hadana lix kale oo wareega labaad aanu idin soo gudbino ee kadibna aanu ogaanno natiijada tartanka iyo sida ay noqon doonto nasar cabdi ismaan nasar bakaal oo dhinaca su'aalaha noo fadhiisa ayaa nidi ku wareejinaya daawadayaal si ay ugu sii wada su'aalaha dhinaca iskuulka subeyr oo iska leh ee su'aasha toddobaad ahna su'aasha kuwaad ee wareeg labaad su'aasha toddobaad waa su'aal chemistry ama kiimiya lagiina fura waxaa iska dugsiga sare ee jubeer gabdhaha u tartamaya waxaana ay u dhaceysa sidatan caanad biyo ah oo culayskeedu gaarayo 80 gram haddii hidrojiinka ku jira biyaha culayskiisu gaarayo 100 gram sheeg nisbada boqolkiiba inta oksijiin ee ku jirta biyaha mar kale caanad biyo ah oo culayskeedu gaarayo 80 gram haddii hidrojiinka ku jira biyaha culayskiisu gaarayo 100 gram sheeg nisbada boqolkiiba inta oksijiin ee ku jirta biyaha mar saddexaad aan idinku celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga Zuwer caanad biyo ah oo culayskeedu gaarayo 80 gram haddii hidrojiinka ku jira biyaha culayskiisu gaarayo 100 gram sheeg nisbada boqolkiiba inta oksijiin ee ku jirta biyaha waxaan rajaynayaa inaad helayso doontaan insha Allah بسم الله مجيء وفردوس محمد هذا سؤال جافت اسكت وبقلت من سدح لبعد سدح واي هاي جودي جبران مش كأي أنا هرب جاي نا جواب تاسي أي بحيان ترتمي عش اسكول كوسا دحي سرق زبير داول يا ليو دك استيال قاب طلبات ترتم كا يا نوب لابتي يو سؤال شو طلبات أو لنكا كيمستري قال لي دينو يو وحنا سؤال شو يعني هاتني هرب طلع دك سيا سرق زبير قبلها أو ترتمي سا يدو سؤال شو عن ودعي سي اللي ودي دك سيا سرق زبير قبلها أو ترتمي هاد aanad biyo ah oo culayskeedu gaarayo 80 gram haddii hidrojiinka ku jira biyaha culayskiisu gaarayo 100 gram sheeg nisbada boqolkiiba inta oksijiin ee ku jirta biyaha jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Zuweer ma aha mid sax ah way hay hadaba jawaabta hadii ay ahaayeen martay tartamayaasha iskuulka Zuweer waxay si ka faa'iideysay oo hortaala ardada u tartamaysa iskuulka Ablaal Ablaal jawaabta aniga magacayga saadiyan waxaan ka soo dugsiga hoose ee dhexsare ee Abaal Brahman Secondary School hadii aan soo jawaabta su'aasha isku dayo jawaabta isku dayo waa 200% way hay jawaabtaasi yana waxaan hor dhigaynaa gudiga barnaamijka si aan u ogaano yana nooc ay tahay hadii ay tahay sax iyo hadii kaleba waa tahay daawad yaal iyo dhageystayaal su'aashan oo ah su'aasha toddobaad ee tartanka bisha barakeysan Ramadaan ee gabdhaha oo soo hareer martay dugsiga sare ee Zubeyr haatan si ka faa'iideysay u hartaal dugsiga sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaya iyana jawaabta ay ka bixeen ma ahan saxa waa hagaaga hadii labada iskuul bay garan waayeen jawaabtii looga baahnaa waa Ablaal iyo Zubeyr waxa arintaas ka fadhiya oo u diyaar ah inay jawaabta saxda bixiyaan gudiga barnaamijka waa tahay daawadayaal iyo dhageystayaal hadii aan idin soo gudbino iyo tartamayaashaba natiijada su'aasha toddobaad ee markii hore la weydiiyey dugsiga sare ee Zuweer soo hareer martay gabdhaha u tartamaysa salmaraantaana si ka faa'iideysay ku heli waayeen gabdhaha dhigooda ee la tartamaya dugsiga sare Ablaal haddii jawaabta oo sax ah idin soo gudbinana waxay noqonaysaa 37.5% mar kale haddii aan idinkugu celiyo jawaabta waxay noqonaysaa 37.5% waan filayaa labada tartame ee Zuweer iyo Ablaal u tartamaysa daawadayaasha iyo dhageystayaasha inay meel ku qoran doonaan insha Allah su'aasha sideedaad waxaa iska leh gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal waa isla su'aal chemistry ama kiimiya dayayna fura gabdhaha u tartamaya Ablaal caanad sodium chloride ah culayskeedu gaarayo 80 gram haddii sodiumta ku jirta cusbadaas culayskeedu gaarayo 40 gram sheeg nisbada boqolkiiba inta chloride ee ku jirta cusbadaas mar kale caanad sodium chloride ah
ولاسكيدو غاريو 80 غرام حبيه صوديوم تكدرت عصبداس ولاسكيدو غاريو 40 غرام شيق نسبه بقول كيبا انت كلورايد اي كدرت عصبداس مر سدخاد اوو دنبسان دي كوغو عليو غبها او ترتميا دوكسيغا بلال دغينا فورا عينت صوديوم كلورايد اه ولاسكيدو غاريو 80 غرام حبيه صوديوم تكدرت عصبداس ولاسكيدو غاريو 40 غرام شيق نسبه بقول كيبا انت كلورايد اي كدرت عصبداس وان رجعني انا بهلي دونتان ان شاء الله بسم الله انا مدعي ويا حمد عبد الله كارشه انا ترتمك تسنتر تمياش اسكول كو سد خي سري ابلال ابراهيم بري سكندري اسكول بسم الله تعالى سؤال جوت ودان اسكو دنا حين قنا سكنتم بقول كيبا واي هي وان ولا غرناي جواتاسي نوعا ايتاي وحنا هور دغينا غدغي برنامجكا سي اي وعديا نوعا ايتاي هدي ايتاي صح هي هدي كلا وهذاك داود يالي دغستيال سؤال شاسي ديداد اي مادده كيمستريغا هاتن ناسي توصي ورطال قبلها اوترتم يساه دوسيغا سراء اي ابلال يدو سؤال شنا يدو عيسي سيدتان عينات سوديوم كولرايد اه علوز كيدو غاري يسي ديتن غرام حدي سوديوم تا كجرتا عصباداس علوز كيدو غاري افرتن غرام شاك نسبادة بقل كيبا انت كولرايد اي كجرتا عصباداس جوابت اي كبهيان قبلها اوترتم يساه دوسيغا سراء ابلال وانت صح اه وانا كنتم بقل كيبا سؤال سجالات وسؤال سجانة لقاها فورة وحا اسكالان دوسيقى زوير شاق مقع ابوان كي تري قبيقان حيطي قرابيو حدو حل ايوان ديستو حيوني قيومي حدي لاغوحو لانشو حبي قيقى كوهين انان حيسو بحياي انان حيسو بحياي مركلا لبنكو قعليو شاق مقع ابوان كي تري قبيقان حيطي قرابيو حدو حدد إيوان ديستو حيون إيو قيامي حدو لوغوحو دانشو حبي قيقى كوهين إنان حيسو بحياي مرسد حادا ندنكو بعيو قبله ترتمي دوكسيقى سريع زوير لقينا فرع شاق مقع أبوان كي تريي قبيقان حيطي إيو قرابيو حدو حدد إيوان ديستو حيون إيو قيامي حدو لوغوحو دانشو حب جيجا كوهين إنا نحيسو بحياي على جانية إنا دهليل الدمتان إن شاء الله إيقوا إنوات عمر هرالي ونطرتما تكسيبه وصدحي ساري زوي سعيس جوابت عدانس قدعي وسيد محمد عبد الله حسن حما هور دقي إنا قد دقي برامشكا سيئي وعديا نوع ايتهاي هدي ايتها الصحي هدي كلا واتهاي الدعوة ديالي يبدأ استيال سعيشة سقالات ترتنكا بشب بركيسين رمضان قبلها أهم سؤال شا لنك السجان تلقيه الدين يهات الناس التوصى أيوه ارتال دوسي السراء الزوير قبلها وترتمي إذا سؤال شا يبقى إيسان سيدة شاك مقع أبوانك تريد قبقان حكتي يقرابيو هدو حدد إيوه ديستو حمون إيا قيومي هدي ليقوح حاوذان شو حبقي يكومهين إنان حيصو بحياي هاي جوابتا يكبحيان قبلها وترتمي دوسي السراء الزوير أي تهمت صحة وانا سيد محمد عبد الله حسن سؤال شبصناد واسم السؤال سوغانا وحين كتر جوه السؤال نادده الشنط وحين دقاه فرية قبلها ترسمها دوكسيقى أبلال وحين أودع سيدة سن شاق مدع أبوان كيتري قبيقان إلا أر كبيرتها لها أر كهوتئيني إيراي حدا كبان لها عاد احنا الجيلاني إن كي درويش كان لها أدب كقادسية مركلا يبنكو قعدية شاق مدع أبوان كي تيريي قبيقان إلا أر كبيرتان لها أو كهوتئي إيما حدا كبان لها عاد احنا الجيلاني إن كي درويش كان لها أدب كقادسية مرسي بحادة نتبوغو إليه قبهو ترتمي دوكسي وسرع أبلال شاق مقع أبوان كي تري قبقان إلا أر كبيرتان لها أر كهوت إيه إيري حدا قبان لها أدحد الجيلالي إيل كي درويش كان لها أغب كقادسيه
هذا شيخ أبوانكا تري كبيغاس عن إذن شيخ وان رجينيا دوكسي قبلال قبله ترتمعين عن هنين الدونة إن شاء الله. أولنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مجيء ومسك سلال عبد الله أنا ميت كتر سنتر تمناش دكسي دوا سلا هاي سريع بلال برامر عن سكندر سكول سؤال جوابتي أدي عن سكود إن شاء الله إحنا قلنا إسماعيل مرة ويا هاي جوابتي سوى حنهر لقينا جود دقة برامش كسي وشجعان نوع عيتها هدي عيتها صح هي هدي كله دعوة ريال يدق استيال سؤال شه تبناد لقوا الدين يدنك سجنتة ما دري هاتنا يهرتال دكسي سريع بلال أهل سؤال شناد لو ديني ستة أصلا لو ديني سؤال شنو حي هاد لنا سؤال تا جبرجا أو لو ديني شاك ما جا عبون كتير جبرجان إلا أورك ديرتن لها أورك هوت إني إني حتى غدان لها أدحد جلالة إلك دراويش كان لها أدب كجاتسية هذا الجواب تأكد بحين قبلها أترتم يدوس إلى سريع بلال ما أهل متسحة سؤالشن هدي سوق في أرضها أترتم يسكون كابلال وحيسك في أيدي سوارت الله أرضها سبير هاي سبير جواب تهدي أتيسان واسي أنا كفي أيدي سيهين سؤال جواب تدوا سيد محمد عبد الحسن وهاي هدي عن جواب تهدي بقول عليه قد بقى إيه وحي كله هنا يا داور يالي دي سيال سواشان او هاي سواشا طبانا دي دنك سوغان تا احمد دي لغو ديني يي دوك سيغ سراء ابلال قبدها او ترتميا سمران تانا صوهر المتين سيكا فايدي سنهاتان او هرتال دوك سيغ سراء زبير قبدها او ترتميا جواب تيكا بحيان قبدها دوك سيغ زبير او ترتميا ما احمد ساحا ويا هاي لبدا ترتما سيدا سوالي اركي سين ابلال يو سبير داور يالي سيال واحا اي حرير مرين جواب تي السحظة هاي دي لغر ربي هذا guddiga barnaamijka ayaa inoo fadhiya inuu noo faa'iideeyo jawaabta saxda ah ee tartamayaasha ee sidoo kale dhageysayaashay daawadaashay dhamaan ummada Soomaaliyeed ee hadda heen jawaabta saxda ah waxay daawadaal dhageystayaal hadii jawaabtu sax ah ee tartamayaasha baan u soo gudbino gabadhan su'aasha lagu diinayo ee tobanaad waxa tiriyay Ahmed Ismaeil Diriye Qasim Abwan Kaliirado hadii markala aan kugu celiyo jawaabta su'aashan waxa noqonaysa وحقبا كان تريني أحمد إسماعيل ديري قاسم وانفلغا لغيستياشي ترتموياشا يدعو ياشبا إن أي قرتين أو ملكو قرندونا إن شاء الله وحان سلسوا قرنين كبا كبدا بمع سؤالها إبرامش كبا دبسي سوير أياله وانا سؤال أكون قودة وسؤالش كوتبناد بهين وفورة قبله ترتميا دبسي سرعي زوير شاق تاريخ بيلا أساسي دلكي لغو أساسي أرك جامعة عربتا شيخ تاريك بلا أساسي إيو دلكي لغو أساسي أرك جامعة عرفتا مرسد حادة ندنكو قو عليو قبله ترتميا دوكسيق الزوير شيخ تاريك بلا أساسي إيو دلكي لغو أساسي أرك جامعة عرفتا حاني دين رجيم ياهنا حليشان إن شاء الله سؤال الجواب تدا اسكو ديوا دلك مصر ميالا القاهرة كن سقال بغل أفرتني شمتي وحان هردك إن أقود ديك برامش كسي أوشيق النوع عايتا واتهاي داول يالي يبدو استيال qaybii dambe ee tartanka ayaan isla soo gaarnay iyo su'aashii 12aad oo maadada dhanka aqoonta guud laga weydiiyay iyadoo aan harsan tahay su'aasha 12aad xilligaas ka dambeeyay tartanka gabi ahaanba soo ilaan doono hadaba su'aasha 12aad waxa ay haatan ay hortaala dugsiga sare ee Zubeer gabdhaha u tartamaya waxaana u dhaceysay sida tan sheek taariikhda la aasaasay iyo dalkii lagu aasaasay ururka jaamacadda carabta jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Zubeer waa mid sax ah وحونا أها سنة كيكون سنة المقلة فرتين شنتي وحان لغو أساسي دالك مصر سواشا الله بيتبناد أهنا سواشا قدن بيسا ترتم كان وحا اسكالا قبناه ترتم دوكسي قصر أبلال لغي نفرة وسؤال أقون قودة ونبا قمتا قاب كي هوري شاق تاريخ دي لأساسي إيو دالكي لغو أساسي أركا مدوغا أفريكا شيخ تاريق بي الاساسي يو دل كيلو اساسي اركا مدوغا افريكا مرسد حيادو قدن بيساي ذنكو قعليو قبله ترتميا دوكسيق السرعي ابلال لغيه نفرة شيخ تاريق بي الاساسي يو دل كيلو اساسي اركا مدوغا افريكا وحان دي رجينيا ان آد حليشان ان شاء الله أنا بمية أمي حمد عبد الله كارش أنا ترتمو كتسم ترتمي عاش الدوكسي واصل إحي سريع أبلال براين براين سكنر إسكول من الله تعالى سؤال جوابته دانا أسكو دانا حين خنصة أدس أول دل أدس أول دل كتوب يكون صغال بقول حين سدحدي
waayeen jawaabtaasi iyana sida ay tahay hadii ay tahay sax iyo hadii kale waxaan hor dhigaynaa gudiga barnaamijka daawadayaal iyo dhegeystayaal su'aasha 12aad oo haatan ah su'aasha ugu dambeysa tartanka bisha barkaasan ee ramadaan ee gabdhaha sida daawanaysan ay ku tartamayaan dugsiga sare ablaal isweer su'aasha 12aad waxay si toos ah haatan ay u hortaalaa dugsiga sare ee ablaal gabdhaha u tartamaya waxayna u dhaceysay su'aasha sidatan sheek taariikhdii la aasaasay iyo dalkii lagu aasaasay ururka midowga afrika oo ay soomaaliya xubin ka tahay jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee ablaal waa mid sax ah wuxuuna ahaa sanadkii 1963 waxaana lagu aasaasay dalka ethiopia magaaladiisa addis ababa ee caasimaddu ah waa hagaagii daawadayaal dhegeystayaal si kasoo codkay ama muuqaalka idin soo gaarayaba waxaanu soo gaaray gun iyo gunaanadkii barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada muqdisho waxaana noo dhammaaday wareegii labaad ee tartanka iyadoo wareegii koowaadina horey aan u soo qaadanay haddaba tartankan wuxuu u dhexeeyaa iskuulada ablaal primary and secondary school iyo sidoo kale iskuulka zubayr primary and secondary school labada iskuulba waxay soo bandhigeen aqoontooda waxayna muujiyeen dadaal dheeraad ah iyo firfircooni iyagoo ku faraxsan in tartankan ay ka qayb galaan midkan oo ah mid taariikhi ah islamarkaasina aan u malaynaya ama rajaynayaba in ummadda soomaaliyeed oo dhan ay farxad u tahay maadaama gabdhaha soomaaliyeed hadda aqoontooda ay ku tartamayaan waayahay guddiga ayaanu ka codsanaynaa natiijada tartanka iyo meelaha ay kala marayso inay noo sheegaan si ay u ogaadaan tartamayaasha iyo dadaalkooda heerka u gaaray waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal haddii aan idiin soo gudbino tartanka natiijadiisii oo haatan soo gabangaboobay ay ku tartamayeen gabdhaha dhigta dugsiyada sare ablaal iyo weliba zubeyr iyadoo su-aasha ugu horeysa lagu bilaabay nasiibka markay yeesheen kadib qoratoor loo sameeyey dugsiga sare zubeyr gabdhaha u tartamayey waxaana la weydiiyey iskuulkiiba min lix su-aal oo tartanka u ahaa gabi ahaantiisba 12 su-aal lixda su-aal ee laga weydiiyey tartamayaasha dugsiga sare ee zubeyr dhigta gabdhaha u tartamaya waxay ka jawaabeen oo su-aalihii si tooska loo weydiinayey su-aalaha 9aad iyo 11aad oo laga kala weydiiyey maadooyinka suugaanta ee afka luuqadda soomaaliga hooyo iyo weliba aqoonta guud oo ay ku xusneed 11 su-aashaasi iyadoo halkaas ay ku heleen 4 dhibcood dhanka kalena wax ka faa'iideysi ah ma aysan helin waa gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee zubeyr dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee ablaal iyana waxay ka jawaabeen su-aalaha 2aad 4aad 8aad 12aad ayay ahayd su-aalihii sida tooska ay uga jawaabeen waxaana su-aalahaas ku xusnaa maadooyinka tarbiyada juqraafiga iyo weliba suugaanta oo ay ka jawaabeen waxaase si ka faa'iideysiya u heleen kadib markii ay soo harermartay su-aalaha oo 2 su-aal oo si ka faa'iideysiya u heleen dugsiga sare dhigooda zubeyr waxayna aruursadeen dhibco gaaraya 10 dhibcood waxaase moodaa tartanku in maanta uu ka duwan yahay tartamadii hore daawadayaal iyo dhegeystayaal ay u soo tartameen iskuulladii sare ee ka kala socdeen gabdhihii hore uga tartamay masraxan ee telefishinka studiaha kalson iyo weliba iftin radio dhibcahana marka haddii aynu kugu celiyo waa zubeyr gabdhaha u tartamaya 4 dhibcood la yimid iyo 10 dhibcood oo ay keensadeen dugsiga sare ablaal gabdhaha u tartamaya sida guddiga inoo sheegaba tartanka ayaa intaasi ku xirmaya oo labada iskuulba waxay muujiyeen dadaal dheeraada laakiin intaana gabagabayn waxaanu jecel nahay in labada iskuulba ay dareenkooda muujiyaan islamarkaasina ay noo sheegaan aragtiyahooda ku aadan tartankii maanta ka dhacay studiaha kalsan ee muqdisho waxaanu jecel nahay inay halkan yimaadaan ardada kala duwan ee ablaal iyo subeyr laakiin marka koowaad waxaan wacayaa mid ka mid a ardayda subeyr oo ka hadli doona dareenka ay maanta ka qabaan tartankan ka dhacay studiya kalson islamarkaasina ka baxay tv-ga kalson iyo raadiyaha waxbarashada iftin 94.5 kusoo dhawaada zubeyr primary and secondary school tartamayaashooda mid ka mid inuu idin hadlo bismillaah magacaygu waa farxiya cabdimaxamuud kana socota madarata zubeyr aana ugu qanacsannahay tartan aqooneedka iyo aqoon isweydaarsiga ay noo wadaan idaacadda iftin iyo tv-ga kalson ee magaalada muqdisho tartankana haddii oo laba koox ay tartamaan mid umadaan soo baxaya labadooda ma aha mid in soo wada baxayaan marka aada ugu qanacsannaa natiijadayna ardayda dhigeen aana waa u hambalyeynaynaa natiijada ay keensadeen hambalyo hambalyo guul wacan ayaa u rajeynaynaa insha allah waad mahadsantihiin tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare
سوير سدو كلا وحان كعصان انا مت كميد عددا ابلال برايمري ان سكندري سكول انو اسنا اما ايدونا اني سو ديبتان فكرة دودكو عدد ترتان كرمان تدعي مت كميد عددين فضلا ما هيدين هادلو اسلام مركاسينا هيدين كو همباليو اما هاكشاك ايو درين كينا سيدو هي. بسم الله الرحمن الرحيم إن أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبرنت وحام هذا سكاله الله سبحانه وتعالى وإنه قال لدينا أن ترتم كان أنا أعرف ما قمنا ترتم كان نهل كان نهل مسكوك من مانا ما كحبتها ما العلم إذا عاد يفتن وقم قابل نساء ترتم كان أعلى وهر مرنة وحبار شيد قبلا قول كبنادر لما قبلا صلى الله عليه وسلم ونكلي قبلا قول كبنادر يسيد وقال التيفية كلسن وقيم الحال لك قادني إن مركي حتى حرمت عني قبلان ولا علينا وأنا لا ترتني وكسى علي سكول دوكسي قصدة هي سرى سوبر إن قبلان سو حرمت عني ألف منا إن مركي حتى وها الله ترتني كان أنا قول ولا الله قول سمعي أنا قول درس منا ترتني قول حتى ما وانا من ذي حدنا أقام كرسنا أو عن إسوا إن أخبر شيء إسوا درسنا أخون ترى نحن كان كرسنا ترى كان أنا قبلان قبلان ولا علينا كسى علي دوكسي سوبر سيدا برادة وحرمت عني دمان أردوا دوكسي جزوار قاسة قبلها أنا لا ترتمي ولا لنا كوار ولا لنا وحن رجوار هي قول قول واي هاي آد بدو ما سنتين ترتمي عاشا بناعا اسكول كوصاد حي سرائي أبلال داوة لسيدات ودى أركيف سين بلابد اسكول ويسوها هم بليين ترتم كيمانتا ودى قلين ترتم كان وحا وصعون دونا بشن براكيسان ربضان هدو إلهي كرع لنغضو وحانتا بقل نيسا هي آد وحبرشدة بناعا وربهينتا كفا في الساء إفتن فاونديشن وهي أد مدى صوماليا بنعا وحبرشا دا وربهنتو مرتسا داودة يا البرامش كان بريتو وحكوك المدون هدو بكرة على النقضة لابد إسكول إفتين شير يوسف الكاونين لابد وحي كمي بيهين لابد صدنك إسكول كات كترتان يا ترتان أقوانات كان قبلها دوكسيدة سرى المقالة دا مقدشو وحان الرجين إن ترتان ياشن مانتا يكوه بربا يقول دها لابد صدنكو با إن أقول إيو رجو إيو رين رين كلنا نسان بشن براكيسان لربضان سلو مركاسين أقول تودي كالكرور سدان برامش كان وحا سيوه دي جيرا هلك نقود تبين إيي إفتن ريديو سغاشين أفر بباشن مقدشة صوماليا إيو تيفيقة كالسان وحرنتي سدحي حمرات كالسوعتين برامش كان انتو سعبي وحنا برامش كان يويسو جيدين إيي أنا جو أحد شكر حسين محمد شكر وسكو حرية قيبها برامش كا وحدنا على سؤالها النوف اللي سي نصر عبد الاسماع نصر بكال يسودو كلا وحا دين عبودك وهاللي هو سؤالها انو شيقاي قابك ايهن هديه صحيح هديه كلا با عبدولي علي محمد عرفاد او يسودونا عبودك قفك وهاللي هو سؤالها انو شيقاي وحا سودو كلا مرتكوها وعن لاوين وعن امهن قينا مسؤولك صعبة جامعة بلاسم ينفرسيتي وساد يوسف حسين حامد او يسودونا برامش كان ترتن كنتو سؤالي قوب جوب املا احا داود يا الوحى سيدو كلا عن محمد يا فرسن يا قناة تي في كلسن يا إفتن راديو جرهان كاميرا بكواد وهاي اسمها لا بلا ولدينا عيد بتكن وسيد ونجوا إفتن راديو وحاد وجو محمد قينا فرسن يا قناة فرها فرود عبد السلام إبراهيم عبد يرى يا محمد عبد الله محمد فري أنت أنا مركلا برامج كان مدلا من كوكو منو اسمه دعفنا رمضان الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحدا الله قيسو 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 وحدا